wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland Dr. Saad Ali Shire ayaa ka hadlay dalalka ku soo biiray sanduuqa horumarinta Somaliland wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa sidaas ku sheegay waraysi kooban uu siiyay telefishinka qaranka Somaliland wuxuu ka hadlay dalalka ku soo biiray sanduuqa horumarinta Somaliland Development Fund xaqiiqdu waxa weeye 4 sanadood iyo barkii dawladda hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa jirtay waxaynu abuuray xiriir sokeeye oo wanaagsan aynu ka dhaxaboray deeq bixiyayaasha xiriir aad iyo aad u fiican ayaynu leenahay wasla jaan qaadnay runtii marka waxaan rajaynayaa runtii in xiriirka wanaagsan uu inoo midho dhalo waanu inoo midho dhalay oo imka sanduuqanba wuxuu ka abuurmoon saaxiibtinimada iyo xiriirka wanaagsan aynu la yeelanay waxaan rajaynayaa sanduuqan lagu soo biiro imka 4 wadan baa ayaa ku jira wadanka Ingiriiska wadanka Danishka wadanka Norway iyo wadanka Holland oo hadda ku soo biiray kuwa kalena waan rajaynayaa wadanayna inay ku soo biiraan ida laftigeeda EU-da amba ururka midowga Yurub isaga laftigiisa waxaan rajaynayaa ku soo biiro marka taas runtii waxay ka tarjumaysaa cilaaqaadka wanaagsan iyo xiriirka wanaagsan la sameeynay deeq bixiyayaasha sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay qorshayaashii 5 sano ah ee u dajiyeen xukuumadda Somaliland wuxuuna tilmaamay inay qorshayaashaasi sidii loogu talagalay ay dhamaantood fuleen wasiirku wuxuu ka hadlay inay mucaawinooyinka ay hay'adaha caalamiga ay siiyaan Somaliland oo sanadkan dhanayd 110 milyan sidii loogu talagalay ay u fuleen wasiirka oo amurahaasi ka hadlaya waxa uu yiri qorshaha qaranka waxa loogu talagalay in laga maalgeliyo qaybahan dawladda qaybahan hay'adaha samafalka ama deeq bixiyayaasha qaybahan waxay raadayeen dadkeena qurba jooga ama diaspora qaybahan ganacsiga hay'adaha samafalka amba deeq bixiyayaasha caalamku inta badan waxay naga caawiyeen adeegyada bulsho waxbarashada caafimaadka tacliinta runtii kuwaasi u badan yihiin laakiin meelaha kale laftigooda runtii way naga caawiyaan khaasatan haddii aan wax ka yara noqdo sanduuqan Somaliland Development Fund marka kale hore waxaanu go'aaminay inay mudan yihiin beeraha iyo xoolaha iyo biyaha iyo wadooyinka marka lacagtii sanduuqaas maxay raadayeen aynu ka helay alxamdulillah waa lagu bilaabay durba hawlihii lagu qabanayay oo ay ka mid tahay mashruuca aroori oo ay ka mid tahay jidka u dhaxeeya Lafaruug iyo Berbera oo imka hadda la bilaabo gacanta la saaray runtii mashruuca maxay raadayeen isaga laftigiisa biyo celinta Hargeysa kuwaas oo runtii imka la bilaabay inta kalena way daba socotaa